ونا قاط لاقتو وهي قاطي هل كان سيكا سوق قاطي يعني يلا بدو مرا بدبادي بان يلا بدو مرا وسوق قبتي تلابيت كي بان وقبتي بيه وانا سوق ودا قاطي برتاسا لنكا كرهب الحمد لله دمر كم بس عنا يبقى دور قفنا وي قاطي بقى صدح قف بي قاطي او هل كان لكا صور ريبي دا الهي بقى ما هادس كلها دون نصر تقليون ناصم اينا يون halkani waa xaafada 18ka May ee magaalada Gabiilay laagtani oo kamid ah laagaha dhexmara magaalada Gabiilay isla markaasina dhibaato badan ku haysay bulshada xilliyada roobka ayaa maanta maamulka gobolka Gabiilay iyo ka degmadu waxa ay dhagax dhigeen biyo mareen lagu sameeyay laagtani si ay bulshada degan xaafadani si dib yar ay uga talaabaan laagtani oo dhibaato badan ku haysa xaafadahani xilliyada roobka isla markaasina uu maradaad dhagax dhiga dhismaha biyo mareenadani lagu sameeyay xaafada 18ka May ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiilay bulshada ku dhaqan xaafadaasi ugu horeeyeen qaar ka mid ah bulshada xaafadani oo ka hadlay dhagax dhigani ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen dhismaha laagtani oo ay sheegeen in ay dad badan ka qaatay xilli roobaadkii la soo dhaafay alhamdulillah rabbil alamin wadadan walaal aad iyo aad baan ugu baahnay adoo suuqiita ku roobkii soo rogmanaya awlaadii gurigi ku xidhayay adna aanad u dhaafi karin dab dhex yaalo wax walba dhex yaalo alxamdulillah in badan uurka waan ku haynay ilaaha noo suurta geliya mahadis kale maayirkeena iyo gudoomiyaha degmada xaafadba way mahadsan yihiin ficanahay aad baan ugu faraxsanahay haddii meesha wax nooga qabto aad baan ugu faraxsanahay xoog iyo dowladda ayaa dabqa waan ugu mahadnaqaynaa ina qaad laagtu way qaaday halkaas ayaga soo qaaday aniga laba dumara badbaadi baan laba dumara waa soo qabtay talaabiidkii baan loo qabtay biyihii waana soo wada qaaday bartaasaa lanaga ka reeb بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله إلهي بام هذا سكلا الحمد لله الحمد لله إلهي قام نصر تقلي يا بام هذا سكلا والله دبوين بينكوا هاي الصي دبوين بينكوا هاي سقف دنت ميل لقى سو سارم ميل هاي ما لم تودي ما دم ميل مر ميل هاي وأنا عبد الله إلهي ولكن نصر تقلي ما شاء الله ما شاء الله ونكفر حي ناس دون هو نكفر حي إلهي وكفر حيو iyaal ka halkaa bay ku tugnaan iyo inuu cid cid u waraabeen ku galayay alxamdulillaah dumarku ma bas cunayn ba dhow qofna way qaaday ba saddex qof bay qaaday oo halkaa laga soo reebay de ilaahay ba mahadis kale hadduu nuu suurta galiyo noo sameeynaayo aamiina waxaan leenahay jiro joog ilaahay ku barakeeyo ilaahay cadawga ka qabto alxamdulillaah de ninka wax qabta lama ogole yaa wax qabadka ninka ka dhimanayo hadhintaan leenahay waxa ka ilaahay cadawga ka foorariyo alxamdulillaah kulli koodayhaan iyo ka xafadahan ba wax qabadkan suganay gudoomiye waad mahadsantihiin gudoomiye waxaan waad mahadsantihiin bara saabka iyo wax qabadka xukuumadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dib weyn baa ka haystay buundadan dadweynaha iyo buundo kale oo tagi doonaba mar haddii wax qabadkaygii maanta la qabanayana aad baan ugu mahadcelinaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin dhinaca kale bara saabka gobolka Gabiilay Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay dhismaha laagtani maanta laga hirgelinayo xaafada 18ka May ee magaalada Gabiilay dadweynaha xaafada iyo deegaankana runtii maadaama shaqada loo qabtay waa inay iyaguna runtii ka shaqeeyaan sida ay u horumarin lahaayeen xaafada inta wixii iyaga la gudboon golaha deegaanka iyo meyrka iyo dawladda hoosana uga mahadcelinaynaa waxaan isku ognahay hawshaas oo dhamaata inta roobka ka horeysa insha Allah si baahida ay u kabto waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafadana ay noo soo gudbiyeen sanadkii wax looga qabto labadan buundo ama waxa weeye biyo mareen dhig weyn bay xaafadan ku hayeen sida uu odaygu bay nooga waramay dadkay qaadayeen isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casri ah oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aan u dhisno wiigan gudihiisu bilaabmi doonaa insha Allahu Tacaala sidoo kale waxa noo qorsheysan maadaama xabaalaha magaalada uu ka fogaaday iyada in xabaalaha wada tagta oo carakaawa oo 2 kilomitir roobka ka hor aanu dhamayno xaafadano in badan waxa weeye wadooyinkeedu ay garawaaga iyo wadooyinku xirnaayeen maanta chance waxa hoosheen in dawladda hoose Gabiilay maanta hawshaasi idin filin doonto idinkana waxaan ku bogaadinayaa inaad qayb ka noqotaan oo aad contribution-ka iyo garawaaga aad waxyeen xaafada ka nadiifisaan anaguna mar walba hiiliyo ho ayaanu garabkiina nahay waxaan rajaynayaa in noqon doonto xaafada waxyeen ugu quruxoon sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan cabdiraxmaan nuura bokor oo ka tirsan golaha deegaanka iyo xildhibaan axmed naasir haaruun mare biyo xanibaan iyo mar jexjexa ka dilaacay uu xanibo oo ay ka shaqayn kari waayaan
baabuurta qashinka qaada iyo dhammaan booyadaha biyaha u dhaamiya mararka qaarkood guryaha la dhisaya xaafadaha qaarkood oo ay socon kari waayaan goodoonna ku kala riday isku socodkii xaafadda waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa magaaladeenna waxaa culays badan ku haya geedka garanwaaga geedkaasi waxaan doonaa adi la dhahdo inay xafiisyada xaafaduhu tartan bay geli doonaan guddoomiye kasta iyo xaafad kasta waxaa lagu horumarin doonaa oo lagu daba joogi doonaa waxqabadkiisa guddoomiyaha xaafadda 18 May roodo cabdiqaadiir oo ka warantay dhibaatada ay laagtani ku haysay bulshada xaafaddaasi ayaa waxaay tidhi maanta waxaa la dhagax dhigayaa laba boondo oo ku yaala xaafadda 18 May oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka isumarada iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da-o waxaan aad uga mahad celinaynaa xukuumaddayada shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin sikiriye nuux ibraahim cb tv gobolka gabeley